kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo soomaaliya. Waan inkaga soo tabinayna bartayna youtube channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee adduunyada oo idil. Inaguna waxaan diyaar kuranahay hadba inaan kusoo gudbino wararka cusub iyo hadba waxa ugu dambeeya ee soomaaliya iyo caalamkaba. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah labada madaxweyne ee xasan sheekh maxamuud iyo sharif sheekh axmed oo sheegay in saluug badan ay ka qabaan nooca doorasho ee waddanka ka dhacaysa iyo 4 bilood iyadoo ay ka dhiman tahay oo aysan weli waxba caddayn. Safaaradda Mareykanka oo kulan degdeg ah ama baaq degdeg ah u dirtay madaxweyne Farmaajo oo ah in maamul goboleeda uu la kulmo oo uu tabashadooda dhageysto lagana heshiiyo arrimaha doorashada. Aqalka sare oo soo saaray dalab adag oo u baahan in la fuliyo ka hor 25-ka bishan kuna baaqay in ay arrinkaasi u dhaqan galo haddii loo baahan yahay doorasho waddanka ka dhacda iyo wax laga heshiiyo, waa sida ay warka u dhigeen. Warar kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay iyo hadalhaynta ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya oo ah iminka doorashada. Cabdiraxmaan Cashakur keligiis meel ayuu ka cartamayaa. Xisbiyada kale qaarkood way soo dhaweynayaan tallaabooyinka xukuumadda iyo aqalka sare ee warka ka soo baxay. Soo dhawaada mar kale, sidaan hore kuugu sheegay channelkeena, ha ka iloobin aad subscribe tiraahdo, share garayso, comment ka bixiso, saaxiibadaadana aad la sii wadaagto xogaha aan baahino. Waxaan ku bilaabayaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii waa madaxweynihii dowladda kumeelgaarka ahayd, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalka ahayd, ayaa shir jaraa'id oo xasaasi ah waxay ku qabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay la kulmeen Muuday oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo sidaas oo kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Muustar Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankaas waxa uu daba joogay kulamo hore oo ku dhex maray xarunta loo yaqaano Villa Hargeysa oo ku shiraan golaha shacabku. Waxa kale oo ay la shireen gudoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi. Labada mas-uulna waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Xasan Sheekh Maxamuud oo warka qaatay markii hore wuxuu yiri waa wax aad looga yaqyaqsado, waa sida uu warka u dhigay in ilaa iyo iminka aysan caddayn nooca doorasho ee waddanka ka dhacaysa iyadoo la ogyahay in golaha sharci dejinta ay u dhiman tahay wax ka yar 4 bilood, waa sida uu warka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa warkan waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Labadooduba waxa ay ka hadleen arrimahaasi doorashada oo iminka ay tahay hadalhaynta ugu badan waa waxa taagani. Ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado, horay in loo socdaa rabnaa, laanna waqti aan naga dhumaayo. 30 sano mar waynaa, waqti dheer waa 30 sano. Umriga umadaha kuma dheera, laakiin umriga dadku waa ku dhegaya. Dadka intay joogaan wax fiican inay arkaan ay rabaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waqti aan ku socdo weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarno waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa isaga, oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo dowlad goboleedyadan shalay lasoo wada doortay, waqti kuma socdo weli. Annaguna xilmabaha inuu hadda waqti aan naga dhaco waayo meel uu nooga dhaca ma badiin mogtahay, maba aynaba waa joogna. Laakiin madaxweynuhu adoo waqtiga ka dhammaanaya, choice-kana adaa iskale, choice-kad kood qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad ugu yiraa uu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoore oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa waqtigaaga dhammaana. Ama iyadoo la isjiijiiday loo wax asaa noolahay lagu yiraahdo weligaa lagaa siimaxo ay waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegado, maalintaas dhibkii dhacayaalaha ninka odagaasaa maxuu ahay mas-uulka ayaa lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale kala dooro, annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqeyno. Laguma hakra maayo, lagugu dayi maayo, laakiin wixii dandarra ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo. Waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaa ku heshiina aanu tabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xisho maayo. Runta siday taa lagu sheega, runta raga kama dhicisaan dii jira, waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashada waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxa kasoo bixi doona ilaa yowmana haada. Oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonku ku dhammaanayo, orodka maratoonka haddii lasoo ordo qofka ugu soo horeysa meeloo xariga ku gooya soomaa, xarigiga soo muuqda oo maratoonku kusoo dhammaanayo oo la gaaray waqtigeedii maaha. Waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay nooca doorasho ee la filayo in ay dalka ka dhacdo iyo sida uu warka u dhigi wayaane xaalka guracan iyo
أرمها أيضاً أهين إمن كإن مارقتي لقى أمسو أو أي دورشدو حردديو مريسو أيو كاسي أها واحد الله سبحانه وتعالى كنا وين كذي معنا يبرتني يوتيوب جنر كمان دعات كوعصب تاني سبسكرايب سعر سعر ده شو وركي وجودن بي الدنيا ده إذا اللي نقوله حنديار كورونا هاد بينا وكسو وجود بينا وركاس يجا أو دك دقة مركم وحن سجن سود ويننا أو أن إذا مغشينا يا مدحويني دوريكم الجار كهيد شريف شيخ أحمد وسجن لحظ لي شركة سجرا إذا حساسية كهاد لي مدى سعيد وتاسك دو ليس حقيقة مسنتها إن لقى مارمان تهاي دور الشوين كإنه وقت ودخل عام أي نقدان دور الشوين هو فم لقى وضع التشري هالي لقيا هاي نتيجة دا نقف البصومالي ودياري هاي مفرية سيدا سدرتيد مدى شو حي كدقى يساء مدى كرورسي مع كاستالله بحيو وكشا غيسو حكومة دا سيتاش لو غارو waxaa laga marmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arintaas oo saamilada siyaasadeed dhamaantooda ka wada qayb qaataan dawladda xubnaha ka ah ama dawladda xubnaha ka ah macaan ku jiraada dawladda dhexe ee ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhamaantood taas loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni xasilooni iyo wada tashi waxaan soo dhaweynaynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tasho arrimaha doorashooyinka waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh loo baahan yahay xilligiisa yimiday waana soo dhaweynaynaa sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka ayadana aadan mataqaanaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeya sidaa la socotiin madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu hawlanaad in xiriirka dadka soomaaliyeed u dhexeeya ama ha noqdaano dowladda dhexe siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedada in la xoojiyo taasoo ujeedada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaargaroobo marxaladda la joogo marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso mar walba waxaa lagu soo celcelinayay sida aad arkayseenba doorasho xor ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso madashu waa soo dhaweynaysaa doorasho one man one vote laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa seesay u dhacaysaa su-aashaasay isweydiinaysaa weli ma cadda maxaan ku yidhaahdaa marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay siyaasiyan inay suuragal tahay dhaqaal ahaan inay suuragal tahay bulsho ahaan inay suuragal tahay wuxuu ahaa madaxweynihii dowladda ku meelgaarka ah Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ka hadlay arrimaha doorashada kulanka xasaasiga ahaa ee la yeesheen gudoonka golaha shacabka kadib ayayna shirkaas jiraa'id qabteen sida ay warbaahintu ogaatay gudoonka golaha shacabka ayaa waxa ay soo jeediyeen ama loo jeediyay in ay arrimo badan oo ay ka mid tahay doorashada inay dib loo dhiginayo wixii la mid ah in ay ka shaqeeyaan waa sida xogta ay warbaahintu heshay ay tilmaamaysay waxaana goor si horeysay soo gabagaboobay kulan gudoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ay la yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiwali Ibrahim Muude ayaa gurigooda gaaray oo ah xarunta madasha xisbiyada qaran si ay fariin ka socotay madaxweyne farmaajo u gaarsiiyeen madaxweynayaashii hore xildhibaan ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa warbaahinta u sheegay in kulankaas uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii fariinta madaxweyne farmaajo u soo dhiibay gudoomiyaha ay noqotay in ay raacaan madaxtooyadana ay tagaan labada madaxweyne ee Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud si madaxweyne farmaajo ay ula kulmaan laakiin arrintaasi ma aysan dhicin oo way hareen gudoomiye mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad ayaa labada madaxweyne u sheegay in ay cawannimo dalbayaan in madaxweynuhu in madaxweyne farmaajo ay la kulmaan sidaas darteedna ay filla soomaaliya u raacaan
balse ay ka cagad jiideen labada madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sharif sheekh axmed waxaana isaga soo tegay guriga mursal iyo muday oo ka socday golaha shacabka erkana ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal waa maxamed abdullahi farmaajo sheekh sharif sheekh axmed ayaa sababta ay u aqbali waayeen codsiga kulanka madaxweyne farmaajo ku sheegay in horey ay ula kulmeen ballanna ay kala qaateen balse ballankaas uusan waxba ka fulin madaxweyne farmaajo warkii ugu dambeeyey ee aan ka helno xarunta madasha xisbiyada qaran waxay sheegayaan in madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya ay shir la leeyihiin xubnaha kale ee madasha xisbiyada qaran kuwaas oo isugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya iyo siyaasiyiin kale kulanka hadda soo gabagabobay ayaa ugu dambeyntiisii waxaa warbaahinta lagula hadlay isla xarunta madasha xisbiyada qaran oo ay halkaasi warbaahinta inta ula hadleen ku sheegeen inay tahay xaaladu midaan wanaagsaneyn marka loo eego hadalkii xasaasiga ahaa ee kasoo yeeray labada madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed weeyaane aqalka sare ayaa soo saaray dalab adag oo u baahan in la fuliyo ka hor 25-ka bishan waxaana ay soo saareen arintaasi aqalka sare ee soomaaliya waa baarlamaanka soomaaliya ee ayaa ku baaqay in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleed ay kulmaan ka hor 25-ka bishan si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka qoraal ka soo baxay aqalka sare oo uu ku saxiixan yahay gudoomiye cabdixaashi cabdilaahi ayaa lagu sheegay in guddiga joogtada ah ee aqalka sare uu garowsaday in qabashada doorashooyinka heer federaal ay u baahan tahay in wadatashi degdeg ah la isugu yimaado ka hor 25-ka bisha juun 2020 dhammaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweyne farmaajo xukuumadda federaalka baarlamaanka federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalkuba ay isu yimaadaan qoraalka ayaa intaa ku daray in gudoomiye cabdixaashi uu magacaabayo guddi isugu jira waa guddi isagu hogaaminayo guddigaas oo ka shaqayn doona isu keenidda madaxda labada dhinac ee heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qabsoominta shirkaasi oo ku xusan in uu yahay ajendaha koowaad ee aqalka sare uu hiigsanayo aqalka sare ayaa ugu baaqay madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay u istaagaan una turaan shacabka soomaaliyeed ee muddada dheer ragaadiyeen khilaafka iyo waa khilaafka siyaasadeed iyo colaadaha daba dheeraaday iyo dadaal waa dadaal hagar la'aan ah inay ku bixiyaan dhismaha dimuqraadiyadda oo si la wada ogol yahay ah qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhammaan daneeyaasha siyaasadda soomaaliya lagala tashan doono hannaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020-2021 si loo helo hab iyo hannaan raalli la isaga wada yahay doorashada in doorashada lagu galo weeyaane war saxaafadeed ka yaraa sidaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan u qornaa waxaad la socotaan wararkeena oo idinkaga imaanaya barteena youtube maamulada kale ah puntland iyo jubbaland ayaa soo dhaweeyey hadalka kasoo baxay aqalka sare ee ah in la wada hadlo puntland iyo jubbaland ayaa warqado ay soo saareen ku sheegay in ay hadalkaasi aqalka sare kasoo baxay u wada riyaaqayaan oo doorashada in lagala tashado ay aad u soo dhaweynayaan intaas marka laga soo gudbo safaaradda Mareykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho gaar ahaan Xalane ayaa waxa ay ugu baaqday in si degdeg ah ay u kulmaan dowladaha federaalka waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu si looga wada tashado hannaanka guud ee doorashooyinka Soomaaliya lagu galayo si waafaqsan sharciga waa sida lagu yiri warka guud ahaana wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya iyo falanqayntii arrimahaasi doorashada iyo wararkii ugu dambeeyay waan idiin soo ururinay ayaa intan kusoo gabagabeynayaa kulanti dambe daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo ayaan idin leenahay channelkan yaala moogaan horay iyo haddaba waxaan idinka codsanayna inaad subscribe loo tirahdaan si aad idinkuna warar uga heshaan inagana dhiirigelin noogu noqoto soo wada dhawaada waad mahadsantihiin.